Wasaaradda Beeraha ee gobolka Togdheer ayaa kulan xog-wareysi u qabatay beeraleyda gobolka Togdheer, waxayna beeraleyda ku dhiirigelisay inay ka shaqeeyaan korna u qaadaan wax soo saarka beerahooda. Waxayna sidoo kale wasaaradda beeruhu uga digtay dhul aan wax soo saar lahayn, waxayna wasaaraddu sheegtay inay dhulkaasi la wareegi doonaan haddii aanay beeraleydu ka beerin wax dalag ah. Ugu horreyntiiba waxaa kulankani ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey. Waxaynu saaka dah furaynaa oo bilaabaynaa qodaalkii fasalka gug ee 2022-ka. Waxa weeye beerihii baynu bilaabaynaa qodaalkoodii 23 meelood baynu ka bilaabaynaa oo la beeri jiray. Beer baa ugu horreysa qoyta, kaba dheere, abeeselay, boodlay, booraamo, burcamarkan kusoo noqda Aadan Saleebaan, Awmaageer, Wadada Dheer, Wadada Godorka, Kaladhac, Haqaya Maraas, Booraamo, Boodley waan sheegay, Balli Xagaa iyo wixii la mida waa 3 iyo qudhac dheer. Haruurkii baa laynaga rabaa inaynu beerno, galladii baa laynaga rabaa sidaynu beeri jirnay, digirtii, sisintii waxaynu kaloo maanta ku kordhinaynaa ciddii awooday qamandi dhulkii waa layna haystaa beeraley. Waxaa la leeyahay moos meelan iyo silgumaa lagu xidhay waxba laga beeri maayo. Waxaa maanta la tijaabinayaa go'aan ah oo wasiirkuna nagu amray wasaaradda beeruhu Axmed Muumi Seed in sanadka ciddii wax beeri weyda sidii amarka madaxweynaha dhulkii dowladdu kala wareegiso uu noqonayo dhul qaran. Sidaasaynu isku ogeynahay. Halkan waxaa kale oo taagan baabuurtii lixda ee wasaaradda beeraha qaybta ayax wasiirku amar buu bixiyey. Anagu haddaanu wasaarad ahaan nahay ma anagu dhulka ma beero, laakiin waxa beera beeraleyda. Annaga xilkana saaran waxa weeyaan hogaamin xagga cilmiga, haddii xasharaad tahay, haddii xilliyada la beeriyo, haddii mataqaanaa midhaha dalkeenna ee horumar markaa kolba loo baahan yahay. Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta beeraleyda gobolka Togdheer, iyaguna soo dhaweeyey go'aamadani ka soo baxay wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer. Waa dadaalaynaa si mug iyo miisaan labaan ugu dadaalaynaa u sarcayna. Anagu waxaan ka mid ahay bulshooyinka beeraleyda ah wax beerta, war waa beeraynaa, waana beeri jiray, diyaar baanaan u nahay. Waxa kaloo aanu soo dhaweynaynaa dhulkii la iska seeranayay dowladdu markii ay tidhi waxa weeye seeraheedii ahaan mayso, aad baanu yaro soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan dee beeraha horena waan ugu beeri jirnay, iminkana xilli waqtiyeedkeedii ayay timid. Gacantaanu ku haynaa waan bilowno, waa beeraynaa ilaahay xamdigii. Cid wal oo kalena waxaan ku boorinaynaa in la beero oo dhulka wax lagala soo baxo. Dhulku waxa uu u baahan yahay in laga shaqeeyo. Waan taageerayaa, waan soo dhaweynayaa. Aad ha loo shaqeeyo dadkan iyo gobolkana wax lala qabto. Dadka beeraleyda ahi aqoon bay hayaan, dadka waxbartayna aqoon bay hayaan. Waxaa loo baahan yahay inay aqoontii laysla kaashado. Iminka sida ogtihiin waxa hadda waxa laga sameeyey gobolka maxad cilmi baarise oo ay ka mid tahay kulliyadda jaamacadda Barcoo beeraha. Kulliyaddaasi waxay samaynaysaa cilmi baaris dhan kasta leh beeraha ahaato. Anagu jaamacad ahaan jaamacadaha wadanka jira iyo wasaaraduhu iminka waxa ka dhexeeya xidhiidh wada shaqayneed. Waxaa la baadhayaa aqoon baaris sidii sarca iyo wax soo saarka dalka kor loogu qaadi lahaa. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Togdheer. Kuwa maana isuduwaha wasaaradda beeraha firfircoonida dheeraadka u hayo beeraleyda, anagoo kula berber taagan lana fulinaynaa awaamiirta ka soo baxaysa wasiirka iyo madaxtooyadaba in wax la beerto, dhulkana wax la gashado ayaan kula berber taagan nahay. Waxaana leenahay dhammaantiin aynu isu garab taagno sidaan waxu beeran lahayn. Waa Sidaa Maxamed Xasan, Somnius TV, Burco.